بسم الله الرحمن الرحيم وأمرك لي مع السلامان حسن ديري عشرة ديني English online كا قيبتي A1 English course إذن كجاء مني كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال ذهر جيسا فضلا عشر كسبسكرايب جرا لايك صار شير صار كومنت تيجا جانا كديبة إن شاء الله هدول لها واي English course A1 وحنو مرينا page 2 page كيني لبعض page 2 page كيني labaat waxaan maanta ka hadlayna common english verbs common english verbs ficillo english iyo oo inta badan la isticmaalo common english verbs ficillo english iyo inta badan la isticmaalo okay accept aqbalaad tusale I accept anigu waan aqbalay Your apology, Riley Gilintada. I accept Aniguan Akbalay, your apology, Riley Gilintada. Accept Kalmedes Markawa Akbalat. I accept Aniguan Akbalay, your apology, Riley Gilintada. Accuse, Eden. Accuse, Eden. Tom accused me. Tom Wuhu Igu Ede. Of lying in a bench. Tom accused me. Tom wuxuu eedeeyay of lying in a bench. Accuse. Eden. Tom accused me. Tom wuxuu eedeeyay of lying in a bench. Achieve. Waa ku guuleysi. Achieve. Waa ku guuleysi. She achieved. Iyadu waxay ku guuleysatay remarkable results. Natiijo la sheegi karo she achieved iyadu waxay ku guuleysatay remarkable results natiijo la sheegi karo remarkable la sheegi karo remarkable results acquire waa helis Ali ninka la yiraahdo acquired wuxuu helay many new friends saaxiibo badan oo cusub acquire helitaan Ali acquired, Ali wuxuu helay many new friends, saaxiibo badan oo cusub. Add ku daris. I added, waxaan ku daray, a room, qol baan ku daray, to my house, gurigeygi. I added, waxaan ku daray, a room, maqsin baan ku daray, to my house, gurigeygi. Adjust, isku habayn. Adjust, waa habayn. You will soon, adigu waxaad si dhaqsi leh, adjust u habayn doonta everything wax walba you will soon adjust waxaad si dhaqso leh u habayn doonta everything wax walba admire u qushuucid la dhicid iyo wixii lamid ah admire u qushuucid la dhicid I admire anigu waxaan la dhacay your confidence kalsoonidaada I admire anigu waxaan la dhacay on la qushuucay Your confidence kalsoonidaada. Admit qirasho. Admit waa qirasho. He wants isagu wuxuu doonayaa to admit inuu qiro his mistakes qaladaadkiisi. He wants isagu wuxuu doonayaa to admit inuu qiro his mistakes qaladaadkiisi. Adopt qaadasho. Maana wax cusub inaad qaadato oo la qabsato ayaa la yiraahdaa adopt I like it waan jeclaaday your idea fikirkaaga and adopted it waanan qaatay and adopted it waanan qaatay macna ama waan la tacaamulay adopt sidoo kale waxay noqotaa ilmo aadan dhalin markaad soo korsanayso iyo wixii la mid ah laakiin adopt hadda waa fikir cusub qaadasho marka la aan ku celiyo wa english course a1 ki numareyna wa page 2 page ki labaad common english verbs ficillo ingiriisiga oo inta badan la isticmaalo common okay accept wa aqbalaad accept aqbalaad I accept anigu waan aqbalsanahay your apology raali gelintaada accuse wa eedeyn tom ninka la yiraahdo accused me ada ayaa igu eedeeyay of lying in an been sheegayo achieve ku guuleysi she achieved iyadu waxay ku guuleysatay
remarkable results natiijooyin la sheegi karo remarkable results natiijooyin la sheegi karo acquire helitan acquire wax la helo helitan ayay noqonaysa ali ninka la yiraahdo acquired wuxuu helay many new friends saahiba badan oo cusub add ku daritaan add waa ku daris I added waxaan ku daray a room maxsim baan ku daray to my house gurigeygi adjust habayn you will soon adigu waxaad si dhaqsi leh adjust u habayn doonta everything wax walba admire la dhicid ama u qushuucid I admire anigu waxaan la dhacsanahay your confidence kalsoonidaada admit qirasho he wants wuxuu doonaya to admit inuu qirto his mistakes qaladaadkiisi adopt fikir qaadasho I like it waan jeclaaday your idea fikirkaaga and adopted it waanan qaatay erayada aan ku celiyo accept aqbalaad accuse eedayn achieve ku guuleysi acquire helitaan add ku daris adjust habayn admire la dhicid ama u qushuucid admit qirasho adopt fikir qaadasho okay ficiladii present continuous tense aad isticmaal karto tusaale eeg I am accepting anigu waxaan aqbalayaa hadda your idea fikirkaaga accuse eedayn The president madaxweynuhu is accusing wuxuu eedeynaya the opposition parties xisbiyada mucaaradka achieve ku guuleysi I am achieving anigu waxaan ku guuleysanaya my goal hadafkaygi acquire helitan he is acquiring isagu wuxuu helaya new friend saaxiiba cusub add ku daris I am adding waxaan ku daraya a new room qol cusub to my house gurigeygi adjust habayn he is adjusting isagu wuxuu habaynaya everything wax walba admire la dhicid I am admiring anigu waxaan la dhacaya hadda aan la dhacsanahay your confidence kalsoonidaada admit qirasho he is admitting isagu wuxuu qiranaya his mistakes qaladaadkiisi adopt qaadasho I like your idea waan jeclahay fikirkaaga and I am adopting it one and here qaadanaya marka ficiladan waxa lagu siinayaa waxa weeyaan inaad tanisadii ku dabaqdo si hadalkii uu kuugu saxmo okay and adore la dhicid jeclaanshiyo intaba waa la dhigi karaa adore la dhicid jeclaanshiyo tusaale he adores wuxuu jecel yahay his grandfather awowihiis ama abkoogiis sidaad u taqaano adore waa jeclaanshiyo la dhicid he adores wuxuu jecel yahay oo uu ka helaa his grandfather awowihiis advice la talin he advised wuxuu la taliyay isagu the students ardaydii afford karitaan awoodis afford waa karitaan ama awoodis I can't afford anigu ma karo to do inaan sameeyo that agree ku raacis why do you agree maxaad ugu raacday with her iyada why do you agree with her iyada maxaad ugu raacday ujeedadeenu waxay tahay to increase inaynu kordhino english words erayada ingiriisiga ah allow ogolaanshiyo please fadlan allow it to me ii ogolo announce ku dhawaaqid she announced iyadu waxay ku dhawaaqday to retire inay howlgab tahay ama ay howlgab galayso she announced iyadu waxay ku dhawaaqday to retire inay howlgab noqonaysa ama ay howlgab galayso aan ku celiyo halkan qaybtan kale adore ka helid ama la dhicid he adores wuxuu ka helaa ama uu la dhacaa his grandfather awowihiis advice waa la talin
he advised wuxuu la taliyay the students ardaydii afford karitan I can't afford anigu ma karo to do that inaan taas sameeyo agree ku raacis why do you agree with her iyada maxaad ugu raacday arrinka aim ujeedo we aim ujeedadeenu waxay tahay to increase inaynu kordhino english words erayada ingiriisiga ah allow ogolaanshiyo please fallan allow it to me aniga ii ogolow announce ku dhawaaqid she announced iyadu waxay ku dhawaaqday to retire inay howlgab galayso to retire inay howlgabayso marka adore waa ka helitaan adore ka helitaan ama la dhicid ama jeclaanshiyo advice la talin ama waanin afford karitaan agree ku raacis aim ujeedo allow ogolaanshiyo announce ku dhawaaqis erayadan marka waxaynu isticmaali doonaa tenisada aynu baranno hadduu present yahay hadduu past yahay tusaale waxaad soo qaadataa advice la talinta markaan leeyahay qofka aniga waan kula talinayaa adiga hadda maxaan leeyahay I am advising you I am advising you aniga waan kula talinayaa allow waa ogolaanshiyo he is isagu allowing me wuxuu ii ogolaanayaa to go inaan baxo marka tanisadeena ku dabaqi doonaa erayadan waxay noqonaysaa in si fiican aad u xifdiso waa macna saleeban xasan diiriye oo idin leh casharkeenii ku saabsanaa common english verbiska maanta halkaas ayuu nooga egyahay fadlan xifdi vocabulary-yada waa loo baahan yahay maanta ficilo badan inaad aruursato si aad hadalka u dhisto haddii laakiin aad xifdin weydo dayacdo way kugu adkaanaysaa inaad wax dhisto waa macna saleeban xasan diiriye oo idin leh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته